magaalada burcad dadweyne tiro badan oo ku nool ayaa muddo kala duwan oo sannado iyo bilo ah la ildaraa xanuunna ay cillaankiisa saari waayeen dhakhaatiirtu, balse wuxuu dadkaasi alla shimbir uga dhigay sheekh cali mukulli oo dadka ku daaweeya qur-aanka kariimka iyo sunnaha nebigeennii suubanaa ee moxamed. Haddaba muddo yar oo shiikhu uu ku sugnaa magaalada burco ayaa alle wuxuu ku guuleeyey inuu dad tiro badan daaweeyo iyadoo bulshadu qaarna ugu yimaadaan xaruntiisa daaru taqwa ee magaalada burco, halka dadka qaarna ugu tago guryahooda. Hooyadan ayaa ka mid a dadka ka faa'iidaystay sheekh cali mukulli, isagoona aerial t v warbixin siiyey. sidoo kale dadweyne goobta aanu kula kulannay ayaa aerial t v uu sheegay in alle uu ku daaweeyey qur-aankii iyo casharkii iyo weliba daawooyinkii kala duwanaa. xanuunsanay macaan baan lahaa, fiix baan lahaa, gaastri waan lahaa, xanuuno badan baan lahaa, waan fiicanahay marka waan ladanahay. Dabaad markaan imanayay xanuunka xoog buu igu kacay, macaanka 700 buu gaaray, dawooyin baa la siiyey, laakiin aniga dawooyinkii maabaan qaadan, qur-aanka baa igu filaaday iyo adkaartii la akhrinayay. alxamdulilah waa fiican maasha allah. dee intii bugtana waxaan leeyahay ilaahay ayna caafiya kaalayana meesha. alxamdulilahi rabbilcaalamiin. aniga inan baa iga xanuunsaday, inankaa fiix baa lagu sheegay, fiixdaa ninkaa waxaan u keenay sheekh cali. alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shiikha hawshiisi way socotaa, shiikha hawshiisii way socotaa. wuxuuiguna fiixdaa inankaaga waa ka daweynaya alxamdulilahi rabbilcaalamin, xumadiina wuu ka jabeynay ilaahay subxaana wa tacaala. de shiikhana ilaahay waxaynoo soo dhex mariyay wax khayr qaba. mahad cali goodir, aerial t v, burco.